waxa si xogaysan iyo walaac laga qabo xaaladda siyaasadeed ee tan amni ee dalka maadaama ay jirto kala arti doonaasho xoogan oo u dhaxeysa madaxda Soomaalida dhexdooda walina ay socoto doorashada dalka taasoo muran badan ka taagan yahay qaabka ay ku socoto dhanka kale waxa maalintii dubaad magaalada Muqdisho ka socda shir u dhaxeeya madaxda maamul goboleedada gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo Ruzaar Maxamed Xuseen Roble waxaana looga hadlayaa arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin doorashada iyo xaaladda amni ee dalka ayadoo madaxdu isku fahmi lahayn qodobada qaar haddaba shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa soo food saartay walaac dhanka amniga ah ayagoona madaxa dalka ugu baaqay in wax kasta wada hadal lagu dhameeyo sidaan ayayna keen u sheegeen wallahi shacab ahaan nadan hay walaac badan ka qabna heshiis la'aanta madaxda dalka iyadoo magaaladii wadankii abaara ka jiraan arrimihiisu iyo cakirayhiin haddana dina colaad iyo heshiis la'aan iyo rabshooyin iyo ka dhacaan dhibaato badan filaynaa kubarta waxaan rajaynaa ilaah idinkiisa in ilaahay madaxda isu sabo ooy naga ilaaliyaan heshiis la'aan iyo dagaalo iyo dhibaatooyin soo noqda inaan nabad ku xamaarano suuqii ma jiro suuq wax lakala gado kala male ummaddu waa wareersan tahay shiisi qofla arka waxay ku leedahay baahi abaar beled baadiyo marka iyadoo dhibaatadaas jirta in haddana loo kugu daro amni darro dhibaatooyin bay nagu tahay ayaana gelin rabsho oy doorashadoor iyo waxoora si nadiifa oo daafuran iyo ku halistaan badan iyo isfahan waaga inuu dhibaato horseeday dhibaatadaas kuna macnaha dalka iyo dadka ma wanaagsana dhowaan oodana dan shacabweynuhu Soomaaliyeed nahay in mataqaanayto madaxda mas'uulka ka ah dalka iyo dadka inay isfahmaan oo ay u daneeyaan dadkooda u daneeyaan dalkooda u daneeyaan diinkooda anaga waxaan soo maray 3 sano oo ah dhibaato badan oo macnaha jajab iyo burbur iyo maxay ahayto dhimasho iyo rafaad aan soo maray hadda inaan meeshii shalay aan ka nimiday inaan maanta u noqono dhibaatan dhibaato weyn ugu tahay wallahi waa sax inta aad ka hadashay xaaladda siyaasadeed iyo midda amniga adiga bilahan dambe ee maalmahan dambaba waxaan ka dareemayna xoogaa inuu qalqal ku jiro marka arrintaasna ma aha mid u dan ah shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel walba joogaan dal walaaliba marka ka shacab ahaan arrintaas aad ay noo saameysaan ku dhihi karaan runtii maxaa lahay anaga sheeg waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho runtii waddanka xaaladiisa oo hadda shirarka socda oo maalmahan dadka ay isha ku hayaan dadka isha ay ku hayaan runtii natiijadiisana aan hanaagsaneyn oo dadkii Rajabeel ka dhigay waxaan ka codsanayaa madaxda ugu sareysa dalka in shacabka dhibaateysan u turaan oo ay heshiiyaan heshiiska oo haddana ugu jira dadkan anaga aan ka mid nahay shacabka ah maxaa yeelay shacabka waxaa ka fogaaday doorashadii sugitaankeeda ay sugayeen iyo runtii kala guurki waddanka ku maraya marxalad runtii oo aad u liidato haddii aan lahayd dhaqaalihii oo hoos u dhacay ganacsigii hoos oo asagana runtii waxbeesha ugu hooseysa marayo dadkii waxay noqdeen Rajabeel marka waxaan ka codsanayaa madaxdan muddo sanad ka badan isjiidayso inay ku heshiiyaan oo madaxana ay shacabkii oo ay u turaan shacabka maadaama mas-uuliyadda ay u hayaan adeegyaal u yihiin waxaan ka codsanayaa inay shacabka ay u turaan ay ku heshiiyaan miiska ay wada hadalka si kastaba aati waxaa lagu wadaa in maanta axada ilaa maalinta biriya warmurtiyadeed laga soo saaro shirka u socda golaha wadashiga qaran si weyn looga dhowr sugayo wax ka soo bixi doona u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena